tartana qoonaadka bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxa uu maalintii afaraad ka soconaya xarunta idaacadda City FM ee magaalada Johor, iyadoo maanta ay ku tartameen kooxaha walaalaha iyo weliba ramadaan oo ka wada dhisan magaalada Johor ee caasimada dowlad goboleed Kirishabeelle. Sida ay warbixintaasi noogu hayso wariyahayga xaaladan Daawud Nuur. Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay taabagelinayso warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Johor ayaa waxa uu galay maalintii afaraad, iyadoo maanta ay ku tartamayeen kooxaha kala ah Ramadaan iyo walaalaha oo labaduba ka dhisan magaaladani Johor ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaana maanta tartankii ka dhacay xarunta idaacadda City FM saddexdii dhibcood qaatay oo badiyay garuubka walaalaha, islamarkaana ay ka badiyeen garuubka Ramadaan. Labada guddoomiye ee garuubada maanta tartamayay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin tartankan maanta ka dhacay xarunta idaacadda City FM ee magaalada Johor. ugu dambeyn waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta City FM. Sidaas darteed, su'aalihii laga jawaabay ee 12-ka ahaa waxaa si caadi ah looga jawaabay oo keliya laba su'aal oo keliya ayaa si caadi ah looga jawaabay iyo laba ka faa'iidaysi loo helay. Afar su'aal ayaa sidaasi looga jawaabay. 8 su'aal waa ay qaldeen labada kooxood. Ramadaan group su'aasha koowaad way qaladay, tii labaad way qaladay, tii saddexaad ayay saxday, tii afraad way qaladay, tii shanaad way qaladay, tii lixaad way qaladay. Daqadi ugu dambeysa ayay heshay hal su'aal oo ka faa'iidaysi ah. Sidaas darteed saddex ayay ku heshay dhibcood. Walaalaha group su'aasha koowaad way qaldeen, tii labaad way saxeen, tii saddexaad way qaldeen, tii afraad way qaldeen, tii shanaad way qaldeen, tii lixaad way qaldeen. Su'aalka faa'iidaysi ah oo tii saddexaad ayay heleen iyo su'aalka faa'iidaysi ah tii shanaad. Sidaas darteed afar ayay dhibcood ayay saas ku heleen. Hal dhibcood oo ka faa'iidaysi ayaa Ramadaan group looga qaaday. Saddex dhibcood ayaan u haynaa kooxda walaalaha group insha allah. Sidaasi darteed haddii ilaahay yidhaahdo kooxihii isdiiwaangelinayeyna intaas ayay ku egyihiin. Berito waxaa dhici doonaa isku aadka kooxaha. Ogeysiis rasmiya ayaa maanta laga samaynayaa, idaacadda ayayna kala soconayaa, nidaamka ay u tartami doonaan insha allah, innaga oo sii raacayna isu dhufashada wareegii koowaad. Markaas iswada aragga kooxaha qeyr iyo waxaan idin rajaynayaa gobonimo insha allah haddii ilaah yiraahdo. Ma aha inaad badiso oo keliya, laakiin waxay muhiimaddu tahay inaad cilmi ka qaadato idaacadda City FM raadiyaha magaalada Johor oo kaashanaysa Africa Cable TV, idaacadda CNN oo mataan la ah. Xaaladan Daawud Nuur, Telefishinka Caalamiga Africa Cable, Johor.